اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجئات يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن ملك الصدق قد عوان إسان كسور دوادة شبكة حقبيل.com. maanta barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynaa sideedii cunto ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa inuu isticmaalo ama uu cuno. cuntooyinkaasi daawadayaal waxaa ka mid ah: cuntada koowaad malabka. malabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka uu nabigeenu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. xadiis laga soo wariyay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yiri: waxaan idinku ogahay laba dawo, quraanka iyo malabka. cilmi baaris la sameeyay ayaa waxa lagu ogaaday xanuunada uu daweeyo malabku waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca caloosha, gaaska, finanka iyo xanuunada beerka iyo weliba hargabka. cuntada labaad saliid saytuuntu waxay ka mid tahay cuntooyinkii uu nabigeenu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. saliid saytuuntu waxay u wanaagsan tahay maqaarka iyo timaha, waxayna dib u dhigtaa calaamadaha gabowga. caleenta saytuunta waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo caabuqa caloosha iyo kansarka maqaarka. cuntada saddexaad cinabka. cinabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinkii uu nabigeenu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. waxa uu nadiifiyaa dhiigga, sidoo kalena cinabku wuxuu sifeeyaa kelyaha waana xoojiyaa shaqadooda. cuntada afraad waa midhaha berdaha. berdaha ama tiinku inta badan waa la qalajiyaa, waxay leeyihiin dhadhan aad u macaan. daraasado lagu sameeyey midhahan ayaa lagu ogaaday inay leeyihiin faa'iidooyin badan oo dhanka caafimaadka ah, waxaana ka mid ah waxay hoos u dhigaan dhiigkarka sababtoo ah waxa ku jirta macdanta potassiumta loo yaqaano. waxay caawiyaan lumista miisaanka, waxay ka hortagaan kansarka ku dhaca naasaha. intaa waxaa dheer, midhaha berduhu waxay daweeyaan qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca caloosha. qaraha ama xabxabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka uu nabigeenu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, sida uu dhigayo xadiis ay kutubtooda ku soo tabiyeen labada sheekh ee Abu Daawud iyo Tirmidhi. rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku cuni jiray xabxabka ama qaraha iyo timirta loo yaqaano radabka. qaraha waxaa lagu qiyaasaa 290 inuu yahay biyo, saasay tahay waxaa ku jira macdano kala duwan oo jidhkeennu waanu ka maarmin, sida fiitamiinada fiitamiin A, fiitamiin B, fiitamiin C iyo fiitamiin E iyo fiitamiino kala duwan. waxaa kaloo qaraha ama xabxabka ku jira macdanta potassiumta oo unug walba oo jidhkeennaahi uu u baahan yahay. qaraha ama xabxabku wuxuu yareeyaa halista wadna qabadka iyo unugyada muruqyada oo uu ka ilaaliya inay gaboobaan. waxa uu wanaajiyaa dheefshiidka, waxa uu ka hortagaa kansarka, waxa uu qooyaa maqaarka iyo timaha. cuntada lixaad caanaha. caanuhu waxay ka mid yihiin cuntooyinka qur-aanka kariimka ah lagu xusay. nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam ay noo sheegay inay caanuhu u wanaagsan yihiin qalbiga, sidoo kalena ay xoojiyaan dhabarka, sidoo kalena inay kobciyaan maskaxda, aragga iyo xusuustana u wanaagsan yihiin. cuntada toddobaad waa bocorka. bocorku waa cunto waana daawo qur-aanka kariimka ah lagu sheegay. nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa, wuxuuna kula talin jiray asxaabtiisa inay cunaan bocorka, isagoo sheegay inuu bocorku jebiyo tiiraanyada qalbiga. bocorku sidoo kale waa maaddo keenta hurdo, dejiyana neerfaha, una roon dadka dabeecad ahaan kulul. bocorka biyihiisa haddii madaxa lagu maydho waxa uu daawo ka yahay madax xanuunka. cuntada sideedaad waa timirta. timirtu waxay ka mid tahay cuntooyinka uu nabigeenu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. faa'iidooyinka lagu sheegay timirta waxaa ka mid ah waxay socodsiisaa caloosha, waxay sidoo kale u fiican tahay xanuunada ku dhaca sida wadnaha, dhiig la'aanta, shubanka, kansarka ku dhaca mindhicirada caloosha, sidoo kale haweenka uurka leh iyo dhibaatooyinka la xidhiira dhinaca taranka. timirta waxaa ku jira dhowr walxood sida fiitamiino iyo macdano. diinteennuna waxay dhiirigelisay isticmaalka midhaha timirta, isagoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyay inuu yidhi: ma gaajoodo cidda ay gurigooda taallo timiri. waxaana uu xadiiskani markhaati ka yahay ama uu caddaynayaa ahmiyadda ay leedahay timirtu, waana cuntadii ugu jeclaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam.
تهي دعوديال برنامج كاسي آد كمهيم كواح وحن فيلي عينة كفا يديستين وحن إذن لسو عدسين يعني واح فؤاد عبد الشيد آدن لنعا كمارد نوا إنشينير محمد عبد الله مادي إنتين برنامج كان برنامج لم يذكو كل مين واحد كيكتك إن أسيدا سيو سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم وجه دنيانا لباك بالدموع الساجئات يتلظى بشعاع بالرمال السافيات وجه دنيانا